iyadoo xeryaha dhadhaab iyo faafi oo ka kooban saddex erey qaxooti ayna ku nool yihiin qaxooti cadadkiisa lagu qiyaaso 218,783 qof oo u badan Soomaali badankood ay ka soo barakaceen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaad 30 sano dadyowgaasi waxay ka soo maqan yihiin dalkoodii hooyo hase ahaatee waxay qabeen horraan rajo wanaagsan oo ah inay heli doonaan dowlad Soomaaliyeed oo la jaanqaadi karta caalamka isla markaana damaanad ka noqon karta rajada dib u noqoshe ee ay ka leeyihiin inay mar un ku laabtaan dalkoodii Soomaaliya hase ahaatee murugga iyo madmadowga siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa rajadii ka dhigay mid lagu hungoobay waxayna haatan u muuqdaan kuwa quuska taagan inay helaan qarannimo dib loo yagleelo qaarkoodna waxayba ku qanacsan yihiin inay ku noolaadaan xeryo qaxooti inta cimrigooda ka dhiman magacaygu waa xasan sheekh axmed rajacan filayn wax rajacan aragna ma leh sababta waa intaan adinka tagno oo xaggana aan tagno oo UN-ki magacii oo kaxootinimada aan iska tirtirno waanu naqawaasi waxaan annaga aan qaadanay inaan kaxootiga aan iska joogno dadkii hore baxeen 93, 94, 95, 96, 97 dadkii oo yimideen badi ahaan waa naqdeen lacagtooda ay qaateen waa naqdeen dib ayay u soo naqdeen markii annaga dadkaas aan aragnay naftidaani waa nasiiwaas ina xamar aan ku naqano sababta waxa waaye xamar waxa waaye ijiid aan ku jiido gacmadaalis waaye hadda managahaas annaga xamar kaali imaadii waa dhisantii sar inaan annaga aan fiirsano oo hoosteedana bulumbuli ku jiro annaga mana anficiiso ilmihiin waxaa meel ani aan kasoo tegi inaa ilmihayga aan geegi ma jecli barke dhibkii ani aan soo arkay ayaa dhib culays ahay sababta haddan ilmihayga inaa god aan ku rido god abeesa ka buuxda inaan ku rido marna ma jecli anigi inkastoo dhulka dhulkeyga asya waddankeyga asya daraad sababtii aan ugu soo tegi ayaa meesheeda taalo barke anaga waxaa waaye afgooye janaale marka qoryoole baraabo aad iyo aad dhulkaani waa dhul aad u weyn waaye waa soo baxanay afgooyaa nimid waa nool soo dabaracay mareeriyaa nimid waa nool soo dabaracay markaa nimid waa nool soo dara aloro noloshadii aa khadiyaan noogu naqatay waxaan ka dooran inaa inta kaxooti aan u soo galno maayo xamar soomaali dhulkeeda waaweyn yaha dhul oo meel laga dega oo lawaayo ma jirto meel kastaa la degi karaa ilaag waxa waaye dad oo waxaa jiraan oo macnaha noloshaada ku quurinnoo aniga waxa waaye 30 sano sheegs 40 sano hadda kale soo socod haddii inta noloshada ay ku fiicanaato aad iyo aad aan u rabaa aniga bismillahi raxmaan magacaygu yuusuf qorar saalax waa annaga waxa waaye rajo badanaan ka qabnaa maxaa yeele dad muslim baana ilaahay raxmadiis lagama quusta laakiin hadda ma muuqata waqtigan hadda xaadirka meel lagu laabta si aan hadda maarata soomaali ka arkayna maxaa yeelay soomaalida ayaa isku dhadhagan weli ilaa hadda laakiin waa un rajo un waa iska joogaynaa un hadda inta maata isbeddel aan ka helayna dad qaxooti oo meel ku xareysanaan nahay dee waxa weeye wixii maarata un ilaahay noogu talagalana waan maraynaa wixii un maarata jira unbaan sheegno maarata noloshayna sayta unbaan sheegnay laakiin annaga hadda sabab aan hadda kuu sheega waxaan kuu sheegan kuyi ama dalkan ku laabanayna ama maarata waa joogaynaa male dad waxaan nahay iska maarata iska un daruufo un meeshaan ku haystaan annaga meeshaan rajo weyna kama lihin oo maarata maxaa yeelay joogisteedu waaye hadda wax weyn oo macaash kuma haysana maxaa yeelay waxyaalo badan oo culays ah iska jira hadda maxaan ku yihi hadda sida raashinka waa yaraaday daawada waa yaraatay hadda dadka farmashaasha laga daawa isbitaalka daawo waa laga waa marka maxaan ku yihi qof khangar la qanin oo isbitaalka geyno waxaa jira aan ka kabaabsada aan ka wayno wax kale iska daaya marka waxay noqonaysaa un maarta inaan meeshanada un maarta un ilaahay ku sugno dhalinta ku nool xeryaha dhadhaab iyo faafi ayaa kuwa ku koray amaba ku dhashay xeryo qaxooti waxayna in badan ku taamayeen inay heli doonaan isbeddel ayna dib ugu laaban doonaan dalkii soomaaliya balse haatan aragtidu sidaa waa ka duwan tahay waxayna rajo xumo ka muujiyeen marxaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka soomaaliya magaceyga waa ibraahim siya sahal ku nool xeryinka qaxootiga dhadhaab ee dalkani kenya khaasatan xagadheera aniga dalkani kenya ayaan ku dhashay qaatan xeryinka qaxootiga dhadhaab inaan dalka soomaaliya tago waan jeclan lahaa ama aan ka shaqaysto ama aan dego waan jeclan lahaa laakiin caqabada jirta ee dalka hadda aan loo geli karin ayaa waxay tahay maadaama nin walba fikradiisi iyo caqabadihiisi gooni qaas ay u tahay ayaa waxaa jirta waddanka ilaa hadda ma sifeysno waddan macnaha hadda xorna ma aha khaasatan dalka soomaaliya marka la yidhaahdo cid walba oo soomaali ka tirsan xarunka qaxootiga khaasatan xagga dheerba haddaan ka hadlo nin walba meel ayuu ka degaa dalka soomaaliya ani khaasatan ahaan meesha aan ka soo jeedo waa jubbooyinka
dhaxay jubada hoose qaasatan jubada dhaxay ka soo jeeda since macnaha sida jubaland loo asaasay ilaa hadda meesha aan la gali karo meel macnaha tuulayn la gali karna jirtaa oo family qaraabada halka ay ku noolaan ama la tagla ama ka shaqeysan lahayn sida darted ay tahay meesha meel la gali karo safeesan ma meel xurriyad ku nool ma aha meel ka shaqeysan karna ma ilmi ah ma haweenka ama waalidinti meel ay u roonta hab yaratay ma aha in magacaygu waa Sharma ka aadan Axmed waxaan ku dhashay xiriir dhadhab gaas ahaan xerada qaxootiga ee xagdheera 1994 inkastoo aan Soomaali weligaa arkin laakiin uma maleynayo hadda wadankayga Soomaaliya inuu jiro aan jeclahay wadan jir u yahay laakiin inay rajo maanta ka muuqato uma maleynayo maanta waxa rajo la'aantaas dhigay dalkeena waa dad anaga naga mid ah way dadkii maanta aan ku xisaabtamin la inay horumar na gaarsiyaan 1991 baka hiya noogu may soo boqon xiriir qaxootiga maynana siinin support maynana siinin dhiirigelin ayagii aan isku mashquulsan maanta waa shir markay qabtaan kuwa kale ka baaqanaya kuwa kalena ay aadin waayo meeshaas maanta reason kama soo baxay ismiley maanta reason ayaa leedihin wadan ayaa leedihin xaqna ma haysan anaga magacaygu waxaa ladhaa xasan sabriye ilowle ku nool xiriir qaxootiga xagardheer waqtigan halkan imaanay waa 2009kii waqtigaasoo dad gaaray nus milyuun ruux oo Soomaali ay kasoo barakacday oo ilaa hadirtan qaxooti ah waqtiga iyada ah ilaa hadirtan dadka intaa idaacadu un baa la dhageysanayay wadanka nabad buu noqon doonaa nabad baa ka dhalan doonto madaxweynaha la heli doonaa waqti walba dib u heshiisiin bay sheegaan in nabad iyo madaxweyne hadda dadkan hadda sida waqtiga hadda la taagan yahay waqtiga hadda la taagan yahay waa waqti laga joogo 30 sano ugu yaraan 29 ilaa 30 sano 30kaas sano hadda dowlad kasta oo Soomaaliya oo dowlad baa dhalatay la dhaho oo madaxweyne kasta oo fuulo danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed baan ka talinaynaa dhahan laakiin dadka dowladnimada loo matelayo cidda ay yihiin ma garan karno dib u heshiisiin baa la sameynayaa leeyahay waqti walba cidda dib u heshiisiinta loo sameynayo ma garan karno hadda dadka qaxootiga ah dadka Soomaaliyeed joogo inta qaxootiga inta Soomaalida aan qaxootiga ahayn inta qaxootiga ay baa badan hadda dadka hadda 30 maadaama 30 sano ay qaxooti ay yihiin hadda dad raadinayo oo dhahayo maarta dad baa naga maqan oo qaxooti ah oo qaxootiga joogo hadda madaxa noqoto amba shacab ha noqdo cid ka hadlays ilaa dartan lama hay marka waxaa lagu xisaabin karaa dadka inaysan dal lahayn iska dheho dad aan dal lahayn walaa ay muddo dheer ku noolaayeen xariyaha dhadhaab ee dalkan Kenya waxay u muuqdaan kuwa abaal buuxa waya dawladda iyo shacabweynaha dalkan Kenya balse waxay dhaliil ka muujiyeen inaysan helin aqoonsi u sahli kara inay ku safraan welina waa kuwa ka xidhan isdhexgalka dalka intiisa kale dawladda Kenya waxa leenahay adduunka meel ay ka jirta maalay 30 sano qof kula deganayo haddana macnaha aanan maarta la aqoonsanin ama jidmar warqad aan loo ogoleen oo marka waxaan dhahilay dawladda Kenya ayda lafteeda mas'uuladeeda anaga ay noo haysay way gabtay sababtoo ah dadkan qaxootiga oo waxa la yiraahdaa Soomaaliya waxay tiraahdaan in darta uu ka federaal ka ama mudna anaga hadda maga waa u garawsanahay oo wax badan ay noo qabteen oo ma daraabeyna laakiin waxa laga rabaa in ay maarta dawladda Kenya ay tixgelin noo sameeyso oo wixii safar oo yar yar ka qofka ganacsadaha iyo qofka maarta muwaadinka oo maarta qaraabadii soo salaami iyo midka iska maarta iska lagu baxsanayo xogo jaarsanaysiin nasiyaan waa rabnay marka anaga taasada nooma muuqata waaba rajo beelnay awl warqada jidmarana la siin jiray warqadeen hadda waa nagala jooji DRA maarta alien aan ka heli jirna alienka hadda laftiisa waa nagala jooji oo maarta culays meel ku jira ma naqaana marka waa sidaa iska dhibana oo meel isaga xareysanaanahay marka meeshaan u baaleh ku sugeynaa marka dad badan waa iska dhintaan ba ayagoo maarta rajo ku noolkaas waxna waa un hareen qaxooti anay waa soo arkay waxaan ku soo arkay jixiin aan ku soo arkay sancaan ku soo arkay sancaan markii abeen aad tagtid waxaad hore laga siiyay raashinka markii bishii laga gaaray raashinka waa tagay soo qaaday caasimada dumaanay waraaqadaada wadata meel kasto ayaad ku mar kartaa sancaan anay markii inta aan imid waa la yaabi alansigii aan wadno aan la gaari karin dhadhaab aan la gaari karin Nairobi iska dhaaf ma fanti taas waa la yaabna sababtoo waxba qaxooti waxaan arki jirni oo wax kasto waraaqadaas meel kasta isku mar karo America saasoo kale waa ninku waa shaqeysa wax walba meel kasto green card la siiyaa wax walba la siiyaa ilaa qaxootiga Kenya anaga inkastoo ciifaan inoo soo dhaweeyeen waxaan jeclaan lahayn hadii waraaqadan oo Kenya lu tagaa ama kal meel kasta governor kasta oo Kenya lu tagaa hadii waraaqadaas ayna siilayn oo meel kasta meeshi American controlka waraaqada aan tusno wallahi taas anaga aad iyo aad aan jeclaan lahayn Bashir
جحنوق آرتين حريها دابا.